halkan waa nuxur ka wararka waxaad ku soo dhawaataan warar warbixinno iyo dhacdooyin waxyaaba aanu falanqaynta ku samayn doonaa barnaamijkan aan idinku kugu soo gudbin doonno hadduu waalaweyne uu qadara daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doonaa senator muuse suudi yalxow oo qaadaya tallaabo culus kadib xaalka ka jira magaalada caasimadda ee muqdisho waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo warbixin faahfaahsan oo arrintaa la xidhiidha oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno xilli abaabul ballaaran oo muuse suudi ka wada magaalada caasimadda ee muqdisho waxaan falanqayn ku samayn doonaa xogo warbixinno iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha abey axmed war ra-iisul wasaaraha dalkaasi itoobiya naftiisa uun ha eedo ayuu yidhi mid ka mid ahi falanqeeyaasha soomaaliyeed oo ka hadlayay cilaaqaadka sii xumaanaya ee itoobiya iyo soomaaliya xilli aada loo qaadaa dhigaayo kulanka madaxweynaha masar uu ku booqday iyo kulankii uu la gaatay sisi madaxweynaha masar warbixin ayaan ku soo gudbin doonaa hadduu waalaweyn raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inuugu xiranow sidoo kale waxyaabaha daawad doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu waalaweyne raalli uu ka noqdo xogaha warbixinada iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ka tagnaa soomaaliya guud ahaan waqtiga aynu soo tagnay oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonno xogaha iyo dhacdooyinkii ugu waaweyn soo dhawaada qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan waa nuxurka wararka fadlan leegaray sidoo kalena shirgaray qeyb toosan aragtidaada iyo waxa ay kula tahay nagu dhaaf daawade muuse suudi yalxow ayaa qaaday tallaabo culus kadibna xaalka ka jira magaalada caasimadda ee muqdisho marka la eego xaalka ka jira muqdisho iyo amni darada caasimadda xaafadaheeda ka jirta ayaa waxaa fashil uu ku keenay in dadka qaar ay isku socon waayaan senator muuse suudi yalxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inaysan wax loo dulqaadan karaheen waxa ka jira caasimadda degmada kaaraan oo uu degan yahay aagga mirinaayo ayaa senatarku waxa uu bilaabay in ciidamo ku daadiyo xaafadaha ka agdhow si loola dagaalamo koox la sheegay inay ciyaalweerada markaasi ka mid yihiin senator muuse suudi yalxow ayaa cod dheer ku sheegay in amniga ay xumeeyaan islamarkaana ay tani tahay wax loo dulqaadan karin kuwaasi oo dadka dhaca ayaa markaasi dilka aadka u kordhayay waayihii dambe guddoomiyaha degmada kaaraan abshir kaaraan ayaa bilaabay dhankiisa inuu wax ka qabto amni xumadan baahsan ee degmadiisu ka soo baxaysay bilihii lasoo dhaafay howlgallo ayaa booliisku ay ka sameeyeen xaafadaha kaaraan oo lagu soo qabqabtay dhallinyarada ciyaalweerada ah haddana dhibkii iyo dilkii ma joogsado korneyl xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda ayaa dhowaan tala ahaan ku soo jirajeediyey in la dagaalamo oo hubka garabka la gashto si meesha looga saaro kuwa sumcadda xumeynaya caasimadda soomaaliya korneyl cusmaan xaadoole ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta degan degmada kaaraan haddana waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha ay sida isxilqaanka ku dhisan amniga loogala shaqeyn la'yahay degmadaasi maamulka halkaasi ka jira qaar ka tirsan dadka deegaanka degmadaasi kaaraan ayaa bilaabay inay u gaaraan ama u guuraan deegaanka gubadley oo amni ahaan gacanta ku hayo korneyl sane cabdulla gaab gubadley oo weli degmo loo aqoonsan ayaa noqotay mid amnigeeda la isku halleyn karo isla markaana nidaam maamul iyo nabadgelyo buuxda markaasi la isku halleyn karo yeelatay sida la sheegayo in laga qaxo ama ay shacabku ka barakacaan degmada kaaraan waa mid dadku qaar ay isweydiinayaan wax dhalan karo arrintaasi haddii aysan waxba ka qaban amniga dadka ka shaqada leh waxaa kaga dara nabad sugidda iyo booliiska degmada ayaan u babacdhigi karin ciyaalweerada kuwaasi oo markaasi ku xoggan halka loo yaqaano buurka dikow habeen walbana dhac iyo dhibaato nafeed markaasi dadka u geysta weliba gabdho ayaa qeyb ka noqday waxaan markaasi waa kooxahan sida jabhadaha u aasaasmay dhanka kale weli degmooyinka caasimadda waxaa markaasi qaati laga taagan yahay dhacaya dhibaateynta shacabka kala kulmayaan burcadda hubaysan kuwaasi oo mabelada iyo agabka kale ka qaata shacabka taliska booliisku ayaa sheegay
inay weli socdaan howlgalka samakaab, waxaana haddana dadku ay ka nasanlaa yihiin dhaca dadka xilli taas ay ugu darsoontay afduubka gabdhaha da'da yar oo mar walba lagu arko iyagoo la baafiyo barta bulshada iyo warbaahinta gudaha ka howlgasha. Amniga Muqdisho ee si gaar ah taliska booliiska gobolka Banaadir looga fadhiyey ayaa haddana waxaa muuqata in isfiirsasho ay jirto, waxaana dowladda cusub ay isbeddel sameynin ciidamada iyo saraakiisha hogaamisa maadaama habacsanaantaasi ay jidho. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, waxaanu eegi doonaa markan Abay Axmed naftiisa ha eedo, sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed. Xubnaha nabad iyo nolol ayaa baraha bulshada ka bilaabay weerar ka dhan ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Qaahira, iyagoo difaacaya Itoobiya oo markaasi taariikh fog ay ka dhexayso oo colaadeed Soomaaliya. Kooxdan ayaa si gaar ah qiil uga dhiganaya hadal uu madaxweynaha Masar Cabdil Fatax Sisi ka sheegay shir jaraa'id oo ay wada qabteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xiriiray biyo-xireenka Itoobiya ka sameynayso wabiga Niil. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda biyo-xireenka, dib u curashada Itoobiya, waxaanu isku raacnay aragtida ah halista siyaasadaha hal dhinac ee ku wajahan mashaariicda wabiyada caalamiga ah, iyo sidoo kale inay lama huraan tahay inaan ka dhignaano mabda'a iskaashiga iyo wadatashiyada u dhexeeya dalalka wabiga uu markaasi maro si loo xaqiijiyo inaan waxyeelo loo geysan midkoodna, ayuu yidhi Cabdil Fatax Al-Sisi. Madaxweyne Xasan Sheekh meelna kuma sheegin inuu hadalkaasi ku raacsan yahay Sisi, mana jirin warmurtiyood wada jira oo arrintaasi lagu caddeeyey. Si kastaba, falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa rumaysan in Itoobiya Abay Axmedba ay mas-uul ka yihiin siyaasad kasta oo ku wajahan biyo-xireenka wabigaasi Niil oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay haddiiba ay jirto maadaama albaabada ka xirteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiisu ahaa inuu booqdo Itoobiya lana kulmo Abay Axmed ka hor safarka Masar, balse ama hase yeeshee Abay Axmed ayaa saacad dambe baajiyey safarka. Sidoo kale, ilaa iyo hadda wax taariikh cusub ah uma qaban safarka madaxweynaha. Dadka arrintaasi qaba waxaa ka mid ah Rashiid Cabdi oo ka tirsan hay-adda daraasaadka ee Sahan Research, islamarkaana falanqeeya siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Aan xasuusiyo kuwa dhaleeceynaya safarka Xasan Sheekh ee Masar, xaqiiqada ah Xasan Sheekh wuxuu qorsheeyey in uu safro Addis Ababa kadib Jabuuti si uu la kulmo ra-iisul wasaare Abay Axmed. Daqiiqadii ugu dambeysay, Xasan Sheekh waxaa loo sheegay inaan Abay la heli karin, wax taariikh ah looma qaban. Waxa kaliya ee Xasan Sheekh doonayay ayaa ahayd inuu dheelitiro xiriirka arrimaha dibadda oo dib u heshiisiin sameeyo, ayuu yiri Rashid Cabdi. Abay isaga ayaa ka dhuntay Xasan Sheekh, ha eedeen Xasan Sheekh wuxuu dhab ahaantii isku dayay inuu aado Addis Ababa. Sidoo kale agaasimihii hore ee Macadka Heritage Cabdirashiid Xaashi ayaa sheegay inaysan wax dhibaato ku jirin haddii Xasan Sheekh uu Qaahira booqdo ka hor Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu halku dhiga siyaasaddiisa gudaha iyo dibadda ka dhigay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, sida booqashadiisa Imaaraadka ee ka hor Turkigu aysan dhibaato u ahayn, ama tiisi Asmara ka hor Jabuuti aysan u ahayn booqashadiisa Qaahira ka hor Addis Ababa dhibaato ma noqon doonto, ayuu yiri Rashiid Cabdi. Xaqiiqada ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu degdeg u booqday dhammaan dalalka deriska la ah Soomaaliya ama ugu saameynta badan ayaa ku tusaysa sida uga go'an tahay inuu cid kasta heshiis la ahaado, balse Abay Axmed kan keliya ee diiday booqashada Xasan Sheekh waxay caddeyn u tahay inuusan nabad rabin, ayuu yiri Rashiid, oo markaasi ka mid ah dadka sida dhow arrimahaas u dhiraandhiriya ee markaasi aadka ula socda xogaha dhacdooyinka la xiriira. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida ayaa amaana Allah. Fadlan ku biirow ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska nagu xiran adigoo sheer gareynaya, sidoo kalena lee gareynaya daawade. Waxaan saaxiib ku ka codsanaa la gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada.